بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد عليه الصلاة والسلام وسلامته دمانتين وحا هل كان مانتا أنه قوائنا شير جرائد أي سوغي مادين محان كلا داد إن دارقارة دور رير سومال لانا وحيابها كلفينا ومانتا مرحلة دادالكم مرأيو مركانو عرقني iyo markaanu aragnay boobka lagu hayo hantidii ummada ee ka wada dhaxeysay ka nool iyo ka dhalan doonaba markaanu aragnay afduubka lagu sameeyay wada hadaladii Soomaaliland iyo Soomaaliya way koox yari aad mooday inay masiirkii ummada iyagu dusha saarteen markaanu aragnay in taladii dalka ee loo doortay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo aanay maanta gacantiisa ku jirin markaanu aragnay in la kala fogeynayo oo la kala qoqobayo beelahi dalkan wada degana oo uqdad lagu kala abuurayo markaanu aragnay in iyadoo 26 June ay doorasho ay tahay waajib inta ka horeysa in la qabto aanay dawladdu diyaar ba u ahayn markaanu aragnay in koox yar oo isugu jirta siyaasiyiin iyo maxaa kooda ganacsato iyo wadaado iyo adu in yaro is urursatay ay dalka maxantidiisi iyo siyaasadiisi ay afduubeen ayaa waxa qasab noqotay inaanu isugu yeerno intii aanu islahayn laxa jecla ayaa ka haysa dalka ama dee waxbay ka tari karayaan sidii loo badbaadin lahaa. Haddaba anigoo ah Barkha Jibriil Faarax waxaan maanta halkan aan ka mid ahay guddida maanta halkan joogta. Sidaad arkaysaan nin walibana ra'yigiisa iyo maxaan ku lahday sida uu arko ayuu ka dhiiban doonaa. Marka waxaan ku horeysiinaynaa Ibraahim Dakhare oo balo sida uu arko noo sheegi doona iyo sidii xal waxaanu raadinaynaa waa sidii xal looga gaari lahaa dowladdan maxaan ku leedahay ummada maanta aad mooddo in lagu soo aanu inkaar baan u arkaa maanta iyo masiibo horle oo aanu islahayn ummada waa laga badbaadiyay oo weliba qori caaradii baa laga badbaadiyay ayaa maanta waxaad mooddo halkii 88 kii maanta ummada taagan marka Ibraahim ku soo dhow. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ألكن ما أنت وحان نسكوين مدى اللدى مدى أنت بيلها سومالي لاند ولقا قحض ليو أرمها سومالي لاند ما أنت كتاقن إيا حالة دا أي مرسو سيبا أرنت سياسة دا أرمها دي بده iyo wada hadalka ku sheekay Soomaaliland iyo u dhaxay Soomaaliya hadaan wax yar ka taabto waqtigii uu daahriyaal dalka haystay ninkii loo oran jiray Jimmy Carter ee madaxweynihii Mareykanka ee hore ee ka horeeyay Ronald Reagan ka horeeyay iyo Milla Shanawi ayaa wada hadlay Soomaaliland si loo badbaadiyo oo dhaqaale darro iyo dhibaatooyinka dhaqaale ee soo foosaaraya aanay xasiloon darro iyo burbur aanay ku keenin ayaa waxa isla garteen in loo sameeyo Soomaaliland wax la yiraa in at least la siiyo statuski ay lahayd Falastiin si ay Soomaaliland ugu hesho maalgelin dibadda ah oo toos ah si ay ugu hesho dowladaha dibadda ee deeqbixiyaashu ay si toos ah oo wax la yiraa bilateral laba dowladood oo kale wax loo maalgeliyo oo la siiyo oo waxay u baahan tahay lagu sameeyo taasi oo loo arkay in dhaqaalaheeda ay sare u soo qaato si nasiib darro aad u weyn ayaa ku habsatay Soomaaliland. Waxaa ka mid ah markii uu Axmed Maxamed Siiraanyo dalka qabtay ee xisbigii kulmiye ku guuleystay doorashadii ayaa halkii laga filayay in uu sii wado arrintii uu daahriyaal halkuu kaga tagay oo hal qodob conditionkeedu amba shuruudu ay ahayd in marka hore ay Soomaaliland doorasho xalaali ka dhacdo oo si nabadgelyo leh loolu kala wareego xukunka lagu kala wareego. Nasiib darase ma dhicin
مركو أحمد سيارة قبته هل كتجي لها ومن السنوات تجي لها أي شبوت كتجي قرشة عصب نظام عصب هب عصب وحن أبروج كريني يا بيرو وحن دوني يا إن أنت توصل سوماليا ولا حظو سوماليا واتي ما سوماليا شرتي ما دولة سوماليا باشرتي ما دولة سن باشري ما نظام باشري ما حكم دولة باشري وعيان ضرر ما أشرين وحو bilaabay inuu yiraahdo waxan Soomaaliya iyadoo la nacay Soomaaliya oo ay gaadhay heer aan cidi albaabka ka furin oo daaqadaba ka rogin ayuu gaarsiiyay shirki lagu qabtay halkan 2012 kii lagu qabtay halkan ee ay ku wada galeen Somaliland iyo Soomaaliya waxa uu wuxuu u sahlay in laga dhigo Soomaaliya laga dhigo in ay kumelgaar ka baxdo oo ay noqoto dowlad buuxda oo dowlad rasmi ah ay noqoto taana Soomaaliland baa kaanto Axmed Maxamed Siraayo iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo arinta fuliyay ujeedada uu markii uu u furay shirka waxay ujeedo gaar ahaaneed ujeedo koox ka socota Soomaaliya iyo isagu inay ku heshiiyaan oo ay mustaqbalka federaalka Soomaaliland ay u saxiixaan كل بشر كذا أي وطن دن كارهانات أيهيد ما هندن سومالي لان طلابة اللباد وقادة واحد نقطة إنه إسلس مركب سيدك دقا حيادان كي سومالي لان كو حير سنا يو أودي كو ركسنيد إنه سيدك دقا وقادة تي محايدة حرسيسة سومالي لان مانتا دي نتبقو نقول وحايدة حرسيسي إن قوليه وكلة دا سوماليا ومانتا هرقيسي يمادو أو بورمي يمادو أو برعي مادو وميرل بي مادو إن وسيردي كوي سوماليا إنت أي كوي كفرستة أي مالو بسوقلان إن أقاسمياشي إنت كي مادان شغال لغا سيو أو غار كود برساب لغا دقو كوي شالي كأهام مدح دهال كاسي مانت سومالي لان مدح لغا دقو إن ليس دحياعو سومالي دو واحد ترا ميد محاو دن بي كامانت لسي سيدو وحوي غرحي كدعي جمعيهي سوماليا dadkii ugu badnaa ee ku dhintay dadkii reer Soomaaliland bay ahaayeen waxa weeye waqtigii uu siiray qabsaday ayaa tiradii ugu badnayd ee reer Soomaaliland ay tagto xamar ayay noqotay oo isku furay waxa laala waxay ku kala gidsantay maanta ma jirto maxaa looga jeedaa hadafku muxuu yahay maxaa ka dambeeya waxa ka dambeeya inanka ku dhashay dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya wixii loo oran jiray berigii hore ka dhacay ee lagu Soomaaliland ku xorowday ee ay kaga saartay afweyna kaga adkaatay in inankaasi laga dhaadhiciyo inaan Soomaaliya iyo Soomaaliland aanay isku mid yihiin oo aanay waxba ku kala gadsineen waxa weeye shirka maanta soo socda ee bisha 26-keeda ah waynu ognahay ujeedadiisu waa ujeedo dhaqaale shirkado turkigu ayuu keenaya ay madaxtooyadu leedahay shirkado ayuu keenaya turkigu dad ay madaxtooyadu sameysay oo ugu tala gashay in ay ayuu keenaya dan allaala dan Soomaaliland ugu jirta ma jirto waynu ognahay hawadi Soomaaliland heerkay maanta marayso waynu ognahay badi heerkay marayso waxa xitaa maanta xusid mudan oo loo baahan yahay in la xasuusto oo dadka reer Soomaaliland la xasuusiyo in dadka ganacsiga reer Soomaaliland maraakiibta markay shiraan soo rarta federaalka Soomaaliya uu ogolaado heerkaas Soomaaliland la gaarsiiyay ayaa gaarsiiyay waxa gaarsiiyay xukuumadda Soomaaliland maanta ka taagan ayaa gaarsiisay waxa weeye shirka soo socda maanta waa shir xaaraana waa shir aan Soomaaliland u dhameyn waa shir aan golaha wakiiladu ogeyn waa shir aan golaha guurtigu ogeyn waa shir aan xisaabti ka qayb galeyn waa shir aan madashi joogin waa shir aan dadkii indheer garadkii Soomaaliland wixii waa shir aan loo wada dhameyn maxaa xirsi iyo kooxda yari ay maamulba u dusayaan waa dan gaar ahaaneed waxaanu leenahay shirkaas waa shir xaraana Soomaaliland ma matilo Soomaalilandna madaxtooyadu kuma matasho qaranimada Soomaaliland waxay ka dhaxaysaa reer Soomaaliland oo dhan masiirka Soomaaliland laguma aamini karo madaxtooyada hadalkayga waxaan ku soo xirayaa shirkaas waa shir xaraana wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aniga magacayga waxaa la yiraahdaa Axmed Cabdullaahi Wursame nimanka odayaasha ee gurbaha jooga ee danaha wadankooda ka hadlaya ayaan ka mid ahay hadalka
كودران مايو لبا قضب ام بكافليا ان قضب وحوي دورشدا سو سوتا او مدديدو اي هيد 22 كا بيش لحد 2015 waxaan ugu baaqayaa dawladda iyo dhammaan wixii la halmaala ee gacanta ku haya sida commissionka oo kale in ay muddadii loogu talagalay ee ahayd 26 bisha June in la qabto waayo waa muhiim ballanta ahayd waxaan maqlay niman odayaal oo ka hadlay miidiyaha oo yiri madaxweynayaashii hore waxa loogu daray muddo kana waa loogu daray ama waa loo kordhinaya ama wasiirada waxa noqdeen ama hoggaamiyaha dhaqameedyo waxa noqdeen waxaan sheegay waxa jiray madaxweyne lix bilood iyadoo ay ka dhiman tahay ka tagay xukunka wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali Ilaahay inuu xilka ka waraabiyay sidaa markay tahay waxay keeni kartaa waxyeelo weyn oo dhibaato nabadgelyada oo khalkhal gasha in ay haddii dib loo dhigo doorashadaas ay dhici karto taasina cidna dan uma aha ama dowlad ha noqoto ama shacab ha noqoto ama ummada dhan ee waddanka degan bari iyo galbeedkiisa ha noqotay nina dan uma aha talabada ka hadlaya waxa weeye waxaan halkan ku hayaa documents waxa weeyaan kambanigii rangareynayay doorashadii koonsalada ee aynu soo dhaafnay imika dowladdan waxaa la oran jiray Smith and Osman Company labadii nin ee ninna uu ahaa director generalka oo magaciisa la oran jiray Timothy Forrester iyo ninkii sales managerka ahaa oo la oran jiray Muhammad Umar oo maleen dhalashadiisu ay Carab tahay labadan ninba waa la xiray waddankan Ingiriiska lagu xiray 12kii bishan ay joogno ayaa la xiray midna 3 sanoob baa lagu xukumay midna sanad state bloob sababta loo xireyna waxa weeye doorashadii koonsalada oo ay corrupt gareeyeen oo ay lacag dawladda intay ka qaateen sida iyagu doonaan ba ay ka yeeleen taasoo sidoo xusuusanahay ba khalkhal waddanka gelin gaadhay oo sabirka shacabka iyo dadnimadooda ku badbaaday marka waxaan leeyahay doorashada dhici doonta markay tii koonsaladu sidaa ahayd waxaan shacabka u sheegayaa ta dawladduna sidee noqon kartaa waddankan shacabka leh dhammaan ama booreme ha joogo ama ceergaab ha joogo ama buuhoodle ha joogo ama laascaanood ha joogo ama burco ha joogo shacabo waddankan idinkaa leh xuquuq badan baa leedihiin codkiinu awood buu leeyahay mudaaharaadyaha idin furan kamida ismaada waxaan ugu baaqayaa dhammaan beelaha Soomaaliland diga inay ilaashadaan danta nabadeed ee ka dhaxaysa ee wanaaga ee sharafta ah waana salaamayaa dhammaan shacabka reer Soomaaliland meel kasta oo joogaanba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh bismillaahir rahmaanir rahiim magacay waxa weeyaan Ibraahim Ciise Umar waxa aan Muhammad ahay raggan ka damqaday xaaladda dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ka taagan ee kulli waa dadkii inta badan waa la wada yiri laakiin waxa aan doonayaa bal inaan shacabkan xasuusiyo sida ay muuqata ma jirta carabta tiraahdo ixtirama nidaam bayn al-khawf wal-uquba dadka binaadamka waxa u dhaxeeya waa sharciga u yaala dalkana waxa lama huraana in lagu socdo xisbiyada waddanku xisaab u leeyahay dimuqraadiyad buu leeyahay tartan baa lagu jiraa wax walba waa lagu jiraa waxa usbuucan aan maqlayay in xisaabtii ka soo baxday go'aamo markay xaaladda xisaabta siyaasadeed ee dalku soo baraya ay arkeen oo guddoomiyashoodii iyo madaxdoodii musharaxiinta ah ay ku hadlayaan waxa inoo muuqata dadweynaha haddaynu nahay waxa inoo muuqata in xisaabtiina ra'yi ka soo baxay xukuumadii iyo xisbigii kulmiyana wax ka soo baxeen golihii wakiiladana ra'yi ka soo baxay marayaan ba sharci baynu ku kala bixi waxa halkaa markaa
إنه عد إن أي أرنتي فرع كم حداي واحد ثلاثة قط على مركا ددوينا هاي قط على إن المسير كوجي أي هو جاي لعشان وحان أرن لها يوكله سدا رجع يجوه ريبا شيءين رج باشرة المودين كشقيين يعني المالموت كده أما وده هذا الله ترك جهار نقطه أما دور شوي جهار نقطه نوع كستوها نقطه ومر والبادر كيس إني كهر ليا وح عن أمضن قبنا ولو كردينيا ديبو فريستا وحول كردينيا يعني تاسنا وارين بركة كله وسيفين دولة وشقيا العكتي أمضة ودلا غلظة وكرينيا وحان له ورقضنا ذوكرنا سان ولا الله ضدك مساكين تين تسمى لدين قاتي تاسع لقاتي كدعية لدين ما دور وح إن أمم دور رسالة لدين ما لدين ما دورا وح لدين دورته أمم ويدكو دورته لدين بيش لدين تين أمم دورش خيسان إن تكش خيسان مش لدين مكيني وح عن لا يا هاي نك برلمان كحجين كي ما أنت الشيء جيل هالشرع يعني كربحي الشعب كذا دو شقيين يسيح حكومة دو ما شقيني حكومة دوات كم مدح بنانيت محكمة دواي كم مدح بنانيت قانون كي نشدو اللي جيو أدنى وات كم مدح بنانيت لكن ما نفلين إن أظن نقطة لوير دي مدح تويد جنوري دي سومالا ما نفلين وايا ندرتاس وحان لها شعبه ماشان تلا مطالو مدنا إسكاد دايا انتا آد قريها كلا فردان يتريرو فردان مد عانتين وحيدين سورة قرية مجران أما التاجر هاو أما فقير هاو وحكروا عن حسيا نمان قنع سلطاء وماشا لعق بلان كهالي وكشق يستي وددغ حوتيو سوء قليد الكاسو للنبديي وشرعي كفايد يستي وآن أمد الدن كلاهين كوانا وحن لايه هاي دن تين وحي كجرتا دن يرتي دن تين كجرتا ما لانا لما أفتو بكرا أمد ميل جرن لغا مطوري كرو وحن لايه هاي waruuxa inaga dhaxeeya inuu hareeraha wada joogsano wasiirada isla meel walba la taagan usay doonaan soconayo ma shaqeynaysan u leena been la noo sheeg maayo cid walba waan ka horeyna turkiga aan ognahay arab aan ognahay ingiriiska aan ognahay waxaad meesha la joogtaan baan ognahay amison baan ognahay wax alla wax qarsoonin ma jiraan hadaba inaynu runku wada hadalnaa fiican wa salaam aleekum warahmatullahi wabarakatuh waraka baa maani rahiim والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أنا جو عبد الله حسن وح أن أد التاجرية دمان جديدة هل كم فريدة؟ سيد مقبل أقول هذا شيء أما أسواق دي إريدي نحر كلاها أن ما أنت رنتي دلك حالة دو مرايو أن وحبر دافن دون إننا إنا نددوينا هيجا أو إفتي منه سيدا مامل حمدا ما أنت دلك كتر تدين عوالبا هدي جودها تهاي يا هدي دبدة تهاي با سيجارة هدان سوق عطو هانتي باب كل لوجيرو أدمو دو حكومة ما أنت كترتا إن أنا أهيم بحكومة ما أنت دنينا يسكتريتان كأمدة يا دلك با وحكو عدينا يا ما أنت ميل وبنان أو هدي مجرتو قريه شعبك كدحيي ولا ودا قاتي مل لدستي مل إبيي مل الدلالة بينقطي دول كي إسقى هذا الكيس بده ويدين كي مغلاي مال والبا إلا قبل هذا أوردن سيد الله سوها يستر دول كي أي دولة دن أوجو تقرف شيء هذا بقى تاس مركز كسو نقطه وحقوله إمانته إنهاري وحويان إيش قوله إمانته سو مالد كنت عجنتهاي مد شعبة يم مد شق علابة ودكدب مجالة البربرة دكدب مجالة البربرة سيدا الله سعطان وحاك بريهان باكو السعودي او مدى باكو السعودي وحاك بريهان باكو السعودي دلال نيمو ان لو دانينين دالك تشريتان كيس دلال نيمو داسو وحاي تحاي والا كالبوبية او يا كالبوبية كوحير او مافيا او كوحيران مدحتو يدا هادبا كوحدة مدحتوية كوحلين اما في يدعا اي شركة ها كالاوطة ميد عرباد ايه ميد بلور اللي لهو او فرانسيسة وحانو اوغد ديگينا ان آني كسي تقرفالين كوناسي سعون ارنتا يدعا وانو كسور تيدنا وحانانو كو قوبابيننا شعب كيغا
إن أرنتها كدكتور نادان دكده سوى دكده قرى إمانتا إيش قرى إمانتا دل كور مكل سنة هاي هداي تهاي عيد مدام مانتا فرنك إنه تشوجا يجودها بتشوجا كدوني قاتا إن تاير كسو بعضا إيو شقالها دولد الشقية كل ناس نوتية حاسس كود يعرور تود هدي أي دكده سفرها كبحضو مانتا وحان حكومة أشيئنا إن أي أرنتاسو نغندو تمد أن أسل بلييلي كرين أو أن لغسي تيغالي كرين وايو نمانك الدلالين تاه أكلا ديرين أي مدحتو يدا كحلان وحان أغدقين مرلباد إن أي أرنتاس كتشوتيان شعبك إيو أمد الرئيس ومالي دوردان وحان لاني أرنتا كجلقشة كانكا هنييلينينا وايو وايشي قوله هيد دلك مانتا سوماليان كيشرتو نمانكا بلور ليلها سيدا ادون كوردن اللاو دا سعوتان وح مانتا انوكا لقرسون ميشرو وما فيو ان ميل اللالية ميلا اي او سعودان تيرين وحي كدكتان او اي ريزان كدكتان وحانو حكونا دكدها ويس افريكا كويالة دكدها ويس افريكا كويالة اي دكده نواكلا تا دكا ويس افريكا وددلا ادوسن تيري او ان اوغين wax allaaliye waxa ka socda dalkooda gudahooda hase yeeshee teenu maanta waxa weeye waynu soo jeednaa mana doolno inay ino yimaadaan arabtuna kaba sii daran ba dikadihi adduunka ugu weyna sida dikada cadmeed iyo dikada jabuuti labadiba way baabiyeen tanna waxay doonayeen inay baabiyaan waayo tartan bay ku jiraan dikada qure maanta u dhigantay inay tahay dikada berbera therefore taasay doonayaan inay iyadana baabiyaan sida daraadeed waxan mar labaad ku guubaabinaya شعب وينها غير سوماليلاند ميد توغا يا ميد ان توغينبا ان اي ارينتا كغلغشان كان هور يمادان نيمك ديلالينتا اي ان او حمبين نولوشا اي جيرتانكا قرنمدا سوماليلاند والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته الله الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد انغو مجاهد محمد عبد القادر او لو يقانو مجاهد عسير عبد القادر maanta halkan waxa ay arkayseen oo igu horeeyay indhargaradkii qurbajooga Somaliland oo mowduuc badan ka hadlay meel badartay awal weyn ka qaba waxyaalaha ka dhacaya dalkoodii iyo khataraha ku soo foolay deganaanshaha siyaasadda deganaansha la'aanta siyaasadda ee ay imika go'aamadan dawladdu ay qaadanayso ay keenin karto dhanka walwalsan dalkoodina u damqaday oo doonaya inay dadkoodi gudahaana waxyaalaha qaarkeed uu iftiimiyaan marka maan waxa dalka sida uu toojin shuntiin saddex xisbi baa ka jira wadani ucid iyo kulmiye saddexda xisbi tartan doorasho imika la ay wada doonayaan inay wada galaan moqofkoodii waa wada cadeeyeen fikirka halkan lagu hayaa waxa uu taageerayaa runtii moqofka xisaabta mucaaradka ah uu cadeeyay gudoomiye Cabdullaahi Ciiro iyo Jamaal Cali Xuseen ay ku diidayaan arrimaha dib u dhaca keeni kara doorashooyinkan in aan la aqbalayn ay isku wada raaceen ay mowqifka bidaysan ka wada yidhaaheen oo ay diideen in maxay ahayto 26-ka juun haddii ay timaado in aan maxay ahayto la aqbalayn dawladda joogta inay si maamusho ay tahay taladu iyo arriku inuu noqdo in dawlad midaysan oo wada jira oo xisaabta ka kooban in la sameeyo kaasi waa qodobkii ugu muhiimsan ay ahayd ay soo bandhigeen kaasaanu anagu ay jirnahay waxaanu doonaynaa inaanu cadeyno in danta dalku ay ku jirto in dawladda wadaaga la wada sameeyo oo aan xukunka la isku dhijin taariikh ahaan haddaynu u eegno
dalkani SNM baa soo xoreysay SNMna dhaqan umay lahayn ninkeeda hoggaamiyihiisu walba ila Allah yarhamu Ahmed Jabcaale laga soo bilaabo Sheikh Yusuf maalkii ku xigay oo ku xigay Cabdul Qadir Koosar oo ku xigay Ahmed Maxamed Siilaayo oo ku xigay Cabdiraxmaan Ahmed Cali intoodaba waqtigooda ayaa nin walba kaga dhaqaaqi jiray maalinta ay ka dhamaato sanad bay ahaan jirtay sagaal bilood bay ahaan jirtay saddex sanadood bay ahaan jirtay nin isku dhajin jiray maalinta xukunka maalinta waqtigiisa ay ku dhamaado ma jiri jirin qodobal maanta rajiibkan maanta haysta waxaan leeyahay xukunka ka fuqa dhaqankii aynu lahayn hore ee ay ku ekaan jiray nin walba muddadiisa iyo waqtigiisa kii inagu soo celiya isagaas unbaa bahal inagu saxsan qodobkaasi markaa waxaanu cadeynaynaa mowqifkiisa aanu ka taagan lahayn inuu kaa yahay inaanu ogolayn inaanu kulliba anugu shakhsiyan aan taageersanahay oo ku waafaqsanahay halkii uu keenay guddoomiye xisbiga wadani murashaxa madaxweynaha ahaa ahayd ee ku koobnayd in la kala diro baarlamaanka haddii ay doorashadaasi dhici weydo aanna lagu darin waqtigiisii maalinna lagu darin fikirkaasi waa fikirka saliimka ee aan u baahanahay inaynu ku wada dhaqanno waxaa kalo aan aad iyo aad u taageersanahay wada hadalladan iminka noqday mudhalayska Soomaaliya iyo Soomaaliland lagu daalay ee mudhalayska noqday iyaga laftooda in halkooda lagu joojiyo oo aan wada hadal dambe oo aan lagu daalo aan sii socon waxaa iminka intaa aad ogsoon tihiin ilaa intii ay xisaabta mucaaradku mowqifkooda sidaa u cadaysay waxaa ka daba hadlay dad mas-uuliyiin oo Soomaaliland iminka dowladdeeda ka tirsan oo wasiir daakhiliga uu ka mid yahay uu ka mid yahay guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanku uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga kulmiye oo u jawaabayay oo nimanka iyagu doonayay inay jawaabteedii siiyaan anigu waxaan leeyahay iyaga jawaabtaasi uma taallo dalka waxa maanta taagan waxa weeye waa saddex murashax brotokoolka hala ilaaliyo haddii cidii cid u jawaabayso waxa u jawaabi kara uun labada xisbi mucaarad waxa u jawaabi kara madaxweynaha dalka oo isaguna maanta maxay ahayta uun ah murashax saddexdaa ka mid ah uunba u jawaabi kara inta kale caqli umana lahaa inay arrinkaana iyagu ay isa soo geliyaana kuma jirto marka waxaan ummadda Soomaaliland oo dhan ugu baaqaynaa iyo golaha guurjida iyo commissionkuba inay mucaaradka fikirkoodaasi ay qabaan inay maxay ahayto fikirka ku xisaabtamaan ay fikirka qiimeeyaan oo ay maxay ahayto iyaguna xisaab dadka ku daraan oo rabitaanka shacabiga Soomaalilandna shacabka Soomaaliland si u dhan yahay oo aanu ka mid nahay oo aanu ka turjumayno waxa ay muujinayaan in ay tidan yihiin arrimahaas oo dhan marka inay shacabkaas rabitaankooda inay qiimeeyaan oo ay dee ku talagalaan ku xisaabtamaan waana mahadsantihiin. magacayga waxaa la yiraahdaa Chief Caaqil Saciid Cawl Cabdulle, waxaan ka tirsanahay madax dhaqameedka gobolka Sanaag iyo Sool. Aad iyo aad baan dhow soo dhoweynayaa fikirkan saliimka ah ee golaha halkan fadhiya ama waxgaradka halkan fadhiya iyo guurtida ay soo jeediyeen. Waa mid ku waajiba qof kasta oo muwaadina, hadduu yahay madax dhaqameed, hadduu yahay culimaadiin, hadduu yahay siyaasi, hadduu yahay aqoonyahan, hadduu yahay shacab, hadduu yahay hooyo, hadduu yahay aabe, hadduu yahay xoolo dhaqato, inuu aayihiisa iyo masiirkiisa uu ka hadlo oo madaxweynaha iyo kaadhiga la joogaa ay wada siman yihiin talada dalkan.
dalku way noognahay meeshu maray maanta dalku nabadgelyadiisa gudaha baananu ka warayaa gobolada bari faruhu ka baxay waa ogtiin goboladan iyo deegaano dhan ba xukuumadan ku fashilantay inay hananto waa guusti garaadadeedii ba maqan siyaasiyiinteedii ba maqan saraakiisheedii ba maqan aqoonyahankeedii ba maqan iyadoo danta Soomaaliland kala daadsan tahay arrin Turkii loo tago oo wada hadal oo aanta wiye wanaagaan xamar ka duunaya waxa iga faa'iido badan inaan ka helo danta gudahayga marka anigu waxaan leeyahay wada hadalladan fadhiidka wada hadalladan madalayska wada hadalladan wax mataraha taas waa taa talabaad waxaan cilmiye gudoomiyaha golaha guurti Saleeban Maxamuud Aadan waxaan leeyahay Saleeban Maxamuud Aadan maanta waxa ay gudoomiyaha golaha guurti kii ugu sareeyay state-kan sharciiga u yaalla golaha guurtida ugu sareeya gudoomiyeedii baa tahay waxa weeye magaxumayaana ka raacay in doorashada waxaad birri noqon doonta maanta waxa ay gudoomiyaha golaha guurtida oo Soomaaliland ku kalsoon tahay oo hadalkiisa iyo qowlkiisa aqbisha haddaad isku daydo inaad birri doore muddo kordhinkii intid oo aad tidhaahdo lukri waxay noqontaa mid magacaagu ku baahayo maanta waxa weeye ninba waxba looyanaya ma axmed maxamed siilaanyo kursi buu difaacanaya madaxweynu doonaya intuu kororsan karo waa kororsanaya intuu dib u dhigi karo waa dib u dhigi karaa laakiin adigu waxaan leenahay gudoomiye iyo golahaaga guurtidu waxaan leenahay waxaa maanta waajib ku jira inaa xukuumadan ku qasabtaan in taymkii ummadanu ay dooratay doorasho ugu talagashay inay sideedu fusho mar raali laga noqon maayo in arrinkaasu dib u dhaco waxaa kaloo loo baahan yahay ummadda masayrkeeda in la doono oo dowladdu haybad bay leedahay sharaf bay leedahay dowladdan jirta ee uu hogaaminayo Axmed Maxamed Siilaanyo waa bilaa haybad waa bilaa sharaf waa bilaa karaamo because qaabka ay u dhisan tahay waxa weeye waxaa ka maqan haybadii dowladnimo ka maqan waayo beelaha Soomaaliyeed sida ay u kala masayrka sare ee xukuumadiisa ay ugu kala metelaan oo ku soo koobantay beel qura marka la eego runtii intii waaweyn beel qura beesha dhexe ay ku soo koobantay marka waxaan leenahay annagu waa shacabigii ka mid ah annagu waa garadkii ka mid ah waxaan leenahay waxba annagu ka riixan mayno beelaha ayaga Soomaaliland waxaan cadeynaynaa arrinkaasi inuu yahay arrin Maxamed Maxamed Siilaan iyo xukuumadiisa ku kooban ee aanana ku beel ahaan waxba ka riixanaynin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan maxaan ku rahday aad uga faallooteen wadciga dalku marayo waana sababta aan isugu nimidnay. In yar baan ku darsanayaa dowladdan maanta Soomaaliland xukunka lagu aaminay ee laga filayay da inay dalka sidii wanaagsanaaye maxaan ku raaday iyo halkii wanaagsanaaye lagu gudoonsiiyay inay halkii ka sii qaado waxaad moodaa inay 20 sanood ummada dib u celisay waxa taa ka sii daran madaxweynuhu waa halka ugu sareysa ee maxaan ku raaday waa haykalka ugu sareeya lagala xisaabtamayo wixii dhibaato yimaada maanta cid lagala xisaabtamaya ma jirto waxaad moodaa in dhowr madaxweyne ay leedahay waxa kamid ah maxaan ku raaday xirsi ood muddo inuu isagu maanta dalka ka taliyo aanay ciidina dooranin waxa la yiraahdo xayawaanka bisada haddaad meel ku soo xirato meel ay ka baxdo hadday weydo marka dambe aad kugu soo jeesanaysa maanta waxaad moodaa in halkii la gaaray oo ummadu maanta u baahan tahay inay dib maxaan ku raaday ay u xisaabtanto wax yaabo fara badan baa laga soo kaban karaya laakiin ummada marka dhaqankeeda iyo dadnimadeeda la baabiyo waxaad arkaysaa maanta nin baa hadlaya isla markaaba waa loo tegayaa dhinaca hunguriga laga marayaa waa waxyaabo ay dowladani maanta ay ku soo kordhisay ummada udub ee kulmiyaanu wada ahayn intayadani baan filayaa ciddii ka soo horjeesta weli maan arkin in la yidhaahdo lacag qaado nasoora laakiin tani waxaad moodaa dhaqankaas inay maanta ummadii ku soo kordhisay waana dhaqanka ugu xun dhinaca boobka hantida dowladdu aqal ummadeed way iibin karaysaa laakiin aqalka aad iibisay maanta ku iibisay malyan iyo badh waa inaad ku dhistaa 30 aqal oo kaloo de maxaan ku leedahay aad dejiso 30 qoys meesha kaliya maanta isha Soomaaliland ay ka socotayna waxay ahayd warshada barbara
halkii ba maanta loo soo socdaa in laga qaato dhowr boqol oo milyan dabadeedna shirkad sida loogu wareejiyo waa niman maanta hanti urursi u soo jeestay aan dalka danka lahayn siduu u sheegay dakhare maanta markabka barbara imaray waxaa laga soo fasaxaa xamar diyaaradda hawada soomaaliland soo galaysa waxaa laga soo fasaxaa xamar bal halka ay dowladani dib noogu celisay eega ay ummaduna arkayso weliba la aamusiyey nin baan maanta arkay la yidhaahdo baasha gudoomiye madaxweynaha baarlamaanka wuxuu lahaa dastuurku wuxuu qorayaa sanadka u horreeya madaxweynaha iyo sanadka u dambeeya midna baarlamaanka lama kala diri karo dastuurku wuxuu qorayaa baarlamaanku shan sannadood ayuu ninkaa u fasaxay inkastuu isxambaar ku yimid gebigiisuba kama hadlayo wixii dastuurku maxaan ku leedaa isagu ma dastuur ma ku joogaa maanta mise sharci daru ku joogaa dalkan waxaad moodaa 3 milyan iyo barkii inay u afduuban tahay 30 qof 5 maxaan ku leedahay wasiir 5 ganacsada 5 maxaan ku leedahay wadaada 5 salaadiin iscaleemo saaro birbeyro lacag lagu soo shubto waa 30 qof bay ummadaasi u xirxirantay wax 3 milyan iyo barkaas marka ummada Soomaaliland waxaan leeyahay daladan maanta aanu halkan isugu nimid aanu ku dhawaaqi doono waxay mideynaysaa beelaha Soomaaliland ee qoqobka la kala dhexdhigay waxay ka mideynaysaa wahabkan saaran sidii isaga maxaan ku leeyahay dul qaadi lahayn waayo laa yuqayru llahu ma biqawmin xataa yuqayru ma bianfusihim enough is enough ba maanta la taagan yahay maanta dhalinyarada shaqala'aanta tahriibaysa de waa inay inanka maxaan ku leeyahay xirsiye dhowr shalay aan waxba haysan maantana boqolaalka milyan haysta waa lacagtoodii waxa uu haysto waa inay ku qabsadaan aqalka iyo warshada Hargeysa iyo warshada Barbare ee layrkee la iibinayo waa hantidoodii waxbay ku leeyin waa inay ku qabsadaan marka ummadu hadaanay maanta dawladan la xisaabtamin halkan meel ka xumay gaarsiinaysa marka waa dalada hore iyo urur hore badan ayaa lagu dhawaaqay mid waliba waxaad moodaynay halkii ku joogsatay laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay tani ay noqon doonto mid aanu maanta daacad baan ka nahay dhaqaalahayaga iyo maxaan ku maskaxdayada iyo taamkayaga waanu gelin doonaa sidii dawladda nin walow wax cunay maxaan ku leeyahay bari aan looga 30 wadanka u aftuubay 30 waxaan ballan qaadeynaa meel ay lacagta ay umada ka dhaceen meel ay ku cunaan inay waayi doonaan ba ballana waxa kale aan waxaan ku leeyahay shirkan go'aanka aanu ka soo saareyna waa 2 qodob in wada hadalada 26 Juun ay tahay baadil ay aanay ummadu u dhameyn wixii ka soo baxa aanay maxaan ku leeyahay aanu meel ka soo mari karnaba inaanu ku dadaalno sidii wada hadalada aanu carqaladeyn lahayn de waxa loo doortay madaxweynaha inuu dal dhan hoggaamiyo oo maxaan ku leeyahay arintiisa tayar iyo taweynba inuu maxaan ku leeyahay la socdo ayaa loo igmaday looma igmaday inuu safar uun inta hadba la geliyo gaari maxaan ku leeyahay la saaro inuu intaas oo 100 oo dhagax meeshu dhigay 2 bilood hortay hadana inuu maanta dhagax kale soo dhigo iyo inuu jaamacado uun maxaan ku leeyahay shahaado soo siiyo dhalinyarada ka soo baxday inta madaxweyne looma dooran madaxweynaha hawshiisu inta uu ka weyntay dal dhanba mas'uuliyadiisa lagala xisaabtamaya taasina maaha mid ka fogeynaysa mas'uuliyadda waa in ummada hor yimaada wixii uu qabtay hadduu doorasho galayo kampaynka siduu u galayo waa inuu afkiisa laga doonaya maaha wax waraaq loogu soo qoray oo maxaa uu ku marmarganayo marka ummadu way xisaabtamaysaa 30 February Turkiga ka dhacaya wada hadaladaas waa inay joogsadaan ba waayo maanta waa takeentay in hawadii iyo badiiba laga haysto xuduud kunba ku xiga barina midda labaad doorashada ninkan lagu gudoonsiiyay si sharaf leh loogu wareejiyay wixii hore dhacay iyo sanadkii loo kordhiyay taasi khalad bay ahayd waxaan horan uga dagaalnaa laakiin uu ka dagaalamayo inuu maanta isagu sharciyeysto horta waa ceeb bay ku tahay laakiin anigu waxaan qaba madaxweynaha maanta meesha jooga inaanu go'aan u leeyahay isagu iyo ra'yi u leeyahay aanu meesha ku joogin laakiin dabada laga riixayo dadka dabada ka riixayaan waxaan u sheegayaa 26 maalinta la gaaro dowladdaasi waa qeyr sharci dowladani hal doorasho qabatay wixii ka dhacay waa looga iyo ummada halkii kala gaarsiisay ilaahay baaba maxaa ku leeyahay ummada ka badbaadinaya inay doorasho labaad aanay u qabanin waqtigeeda iyada iska riday waxa aanu ka shaqeyn doonaa in dowlad caretaker oo ummada maxaan ku leeyahay doorasho u qabata sidii loo heli lahaa waa midda labaad waxa aanu document aanu diyaarinay aanu halkana aanu uga gudbinayna
gudoomiyaha baarlamaanka gudoomiyaha guurtida gudoomiyaha maxkamadda sare in maanta madaxweynuhu uu yahay hawlgab taasina dastuurka qodob kamid uu maanta xilka ka qaadayo xilka ummadu ay u soo 26 haday gaarsiisana wixii ka dambeeya waxaan filayaa inuu noqonayo wax aanay ummadu qaadan doonin sidaas aan waxaan ku soo gabagabeynaynaa وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.